بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. طهارة وحنو فهمي قبيسك لغا قبيسنا يو أما جنابو أما لغا قبيسنا يو عادة يو ديك عادة لغا قبيسنا يو siyaaba loo qabaysto saddex nooc ama saddex qaab waa sax, hal qaabna waa khalad. Qaabka koowaadi waxa weeye, ruuxu markuu qabayska isu diyaariyo inuu xubinka taranka dhaqo ama istijaysto, kadib wuu weysiisanaya, weyso dhammaystiran oo ilaa lugaha u dhaqayo. Markuu weysaysto kadib, uu biyaha isku shubaya, madaxa ka soo bilaabaya, sidaasuu ku qabaysanaya. Qabayskiisa markuu dhammaysto, qaabka u qabaysto, wuu weyso qabaa, waana qabaystay. Weyso dambe inuu weyso dambe inuu la yimaado uma baahno. Qaabka labaadi waxa weeye, markaad istijootood xubinka taranka dhaqdo ayaad weysaysanaysaa. Sidoo kale weysadii waxaad reebaysaa labada lugood dhiqitaankooda, xubnaha kale oo dhan baad soo dhaqaysaa, wejigii, gacmihii, masaxii, madaxa. Markaad lugaha joogto, lugaha intaadan dhaqin baad markaa biyaha isku shubaysaa, waad qabaysanaysaa. Qabayskaa markaad dhammaysato ayaad lugaha dhaqaysaa, sidaa waad weyso qabtaa, waadna qabaysatay. Uma baahnid inaad dib ka weysisato. Qaabka saddexaad waxa weeye, markaad istijootood xubinka taranka dhaqdo kadib, adoo weysaysaninba inaad biyaha isku shubto, aad isla niyooto weysadii iyo qabayskiiba intaad qalbiga wadagelisood niyooto inaad un biyaha isku furto, sidaa aad ku qabaysato. Qabayskaa markaad dhammaysato, weysana waad qabtaa, waadna qabaysatay. Uma baahnid inaad weyso ka dambaysiiso. Saddexdaas qaab waa sax, xadiista nabiga ku yimaadeen sal alay wasalam. Qaabka afareeya waxa weeyaan, waa inaad qabaysato. Markaad qabayska dhammaysato kadibna aad weysada ka dambaysiiso. Taasi waa khalad, waana mid aan u malayn inaad u badan tihiin oo dadka badankood ay isticmaalaan. Qabays horeeya iyo weyso ka dambaysa. Xadiidka Caaisha fi Sunan waxaa ku sugan inay tidhi nebigu sal alay wasalam qabayska kadib ma weysaysan jirin. Waa xadiidu Caaisha. Ama inuu qabayskii iyo weysadii isla niyoodo, ama inuu weysadu horeyso qabaysku ka dambeeyo, sidaasuu samayn jiray. Laakiin qabays horeeya iyo weyso ka dambaysaay ma ahayn dhaqankii nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Wallahu aclam.